هدي صدورتي هدي كوكا صارتي ادو اديسي شعب كريبر براكوكا صاري مانتا ادنكا تلقى انت كتر تاوح انا لا اسكروغا بوستها قوين انسان ولا حسابتها مسؤولين تينا ادورتين ام هو هاي اذا مصوما سوقي ام شارعي هيني مصوما سوقي الليل كبر برا وشد برا لو تلقى مصوما سوقي حقيها تمرتي معدنت حسبي معارض كاي وطني ديق احمد يوسف oo maanta qayb ka mid ah warfidiyanka kula hadlay halkan oo ah hoteelka Daalay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda nadeed la'aanta ee ka jirta magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil oo il dhaqaale u ah guud ahaan deegaanada Soomaaliland waxana weeydaasi dusha u saaray xukuumadda Soomaaliland iyo golaha deegaanka ee degmada Berber oo uu ku eedeeyay inay gabi ahaanba ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan xaaladdaasi waxana uu sidoo kale baaq u diray xogayaha tamarta iyo macdanta ee xisbiga mucaaradka ee wadani ورشدة كنا المجال هذا بربرة حرونة جبل كساحل ورشدة ليرك بربرة دولت كل مية واحد لو ريكت هي أيضا أوان قالن كدرنين أيضا هذا ما يستران أو واحد كستورد ما يستريهين با دولت كل مية لو ريكت لابد يكون طبعا إلا ما لين تاره بربرة وابلا ليت ورشدة ليرك بربرة والسكوت كي دولت هاي نجع عاوية هاي مشاريع كل دوين way kamid tahay ingiriisku leerka barbaraam xag la galiyay lacag ka badan 10 milyan dollar xagee suudiye lacagta xagee qabtay hal suudiye tii shacabka reer barbara maxay suudiin waayeen xaq lacagtaas qabtay meeday 2019kii dawladda imaraadku mashruuci ballaadna ee ay ugu tala gashay muxuu ahaay een saldhiga barbara airportka barbara ilaa iyo muxuu ahaay magaalada barbara mashruuci ballaadna lagu tala galay inuu shido mashruucaas xaq u qabtay حقو قبتي مالجرين تب بلارنيد اللي يركع عندي جيستي دولة دانجريس حقي قبت حقي قبتي هو هاي قعدت تي وينيد وكل جيستي شركة دهاب شيل ها مشينة دو وينا طب اللي عشان كوعوي حقي قبتي صدق حدي مشين أو وينا أدك قرب تشوك كوعوينا طب اللي عها دولة إماراتكو واحد بحسين مشروع سولارا أو أتضرب بقول يشن ميجاوات الله يركب البراء والله قلت لك معناته سديد محو هاي ساعود ان الشدو معناته عيادو صحت هاي حقوق قبت مشروع عسل سويدي ريب البراء دولة انجليز واحد بحس هل استوريج او وين او محو هاي الله يركب البراء والله قلت لك وش الله يركب البراء ان الشدو ريب البراء واحد نقول له هين مقال هذا وقول له يركب شمال له شعب وقول له يركب شمال له سومال لام بين نقول له هدي ساعة دالة او حق او فير الله وش قين له دتكي دنيرتها اي بربراء اي ان كحق ابيحي كرين aan duruufta dhaqaale u saamixayn inay xagaa baxaan oo meelaha qabow tagaan noloshoodu maanta waa sidee runtii waa xarri aad iyo aad iyo aad looga xumaado ayadoo oo barbari tahay magaaladii dhaqaalaha Soomaaliland ayadoo barbari tahay magaalada muxuu ahaayay ugu dakhliga badan le Soomaaliland in ay maanta shacabkii reer barbara ee muwaadiniinta ay maanta noloshoodu koobaad u ahayd leed inay maanta leed la'aan yihiin magaalada reer barbara in aan dhag jalaq loo siin dhawaaqa iyo cabashada shacabkii reer barbara ka soo baxaysa waxaan ognahay in qofka hadla ee aanba wariyaha ah aanba siyaasiga ah in shaqada laga eriyo hadduu shaqo hayo haddii asigu aanu shaqo hayna laga eriyo ehelkiisa oo la raadiyo xaq baa u leedahay inaad la xisaabtantaan muxuu ahay maamulka doorateen xaq baa u leedahay inaad la xisaabtantaan kuwa la idin soo magacaabay xafiisa iyagu ma laha murashaxiga madaxweynaha guddoomiyaha xisbiga barbara yimaadeen waxay u gurgaan duruufta nololeed ee barbara ku sugan yihiin waxuu ballan qaadeen inaynu siinayaan leer bilaash oo leerka ugu jabnaa Soomaaliland hesho shacabka inay siinayaan ballanka ay qaadeen madaxda madaxweynahayga iyo gudoomiyahaygu runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waan ku faraxsanahay reer barbara waxaan leeyahay haddii cidii farta dhexe ka qanintay haddii cidii soo dooratay haddii cidii ku qasaartay cidii u adeegaysay shacabka reer barbara ku qasaaray شعب غير بربرة أي فرت ولا حكي قنن رنتي وحن محو هاي أنا غبا غيا تتكلم سوريين تاي غير بربرة وأديجا تقول أديجا أنت هاي هذي كوا الله صوم مقعبت هاي شعب كوا إذا مدوا القاضن كرا يوم ما أنت ما لك دم بيسا إن غير بربرة لا لا أذان هذي هذا كشوابي ودان دليله غير بربرة يدين سو شيء دين يعني لايك يا عبشرة reer barbara waxa ka qaban doona waxaan ognahay nolosha koobaad ee barbara ku nooshahay inay tahay leed waxaan ognahay dad dan yara oo masaakiin inay barbara ku nool yihiin oo kumanaan qoys yihiin oo maanta ay haystaan waxay shitaan
waxaan ognahay inay tahay barbari ilaha dhaqaalaha Soomaaliya sidee isku qabanaysa sidee bay isku qabanaysa ayadoo ishi dhaqaale Soomaaliya barbara tahay shacabka reer barbareena ay leelaan naftu uga baxayso wax runtaa looga xumaado wax la aqbali karana maaha wax la dul qaadan karana maaha waxaan u sheegay reer barbareen taaban kareysan waa cabateen inta hadli kareysan waa hadasheen cid walba waa idin hadashay cid kasta oo Soomaaliland jecel oo reer barbareen jecel waa idin waa la damqadeen maanta idinka tala gacanta ku jirtaa waxaan leeyahay iska rooga bustaha qoyna saaran oo la xisaabtamo mas-uuliyiintiina aad doorateen ee muxuu ahaayey idin musuqmaasuqay ee mashaariciihiinii musuqmaasuqay ee leylkii barbare wasada barbare lagu talagalay musuqmaasuqay ee muxuu ahaayey aan dan iyo heelatooneeda ka lahayn ee kiina hadla muxuu ahaayey sharciga maxkamadda la horkeynayo Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan iyo Cabdirsaaq Barado wararka telefishinka horyaal magaalada Burcaya xarunta gobolka Togdheer.